Cali Dheere waxaa hortiisa lagu toogtay walaalkiis la dhashay. Kooxaha argagixisada ayaa tooganaya, waxa uuna ku dhawaaqayaa hadallo ay ka mid tahay meeyay walaalkay maxaan galabsaday. Sidoo kaleete waxaan qaybaha dambe in kula wadaagi doonaa muuqaalo argagax leh oo laga duubay inta aan la toogan ka hor. daawadayaal waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkii noo share gareysaan, sidoo kaleetana YouTube-ka hal door aad subscribe tiradaan si mar walba aad ula socotaan xogihii ugu dambeeyay ee dhanka argagixisada inaga soo gaaraya. Aan ku bilaabe waxaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya maanta lagu toogtay Cali Dheere walaalkiis la dhashay, waxaana goobta toogashada taagnaa saraakiil sare oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kaleete Cali Dheere ayaa inta aan laga soo bixin xabsiga uu ku jira walaalkiis waxa uu kula kulmo halkaasi, waxaana ka mid ahay erayadii uu yiri walaalkii inta aan la toogan maxaa dhacay walaal, maxaan galabsaday, maxaa la igu tooganayaa. Cali Dheere miyaadan damiir lahayn. Hadalladaasi iyo hadallo kale oo ka mid ah oo calool xumo ah ayuu ku dhawaaqayay inta aan la toogan ka hor. Cali Dheere walaalkiis ayaa lagu eedeeyay inuu la shaqeeyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna kooxda argagixisada ayaa soo qabatay. Hase ahaatee Cali Dheere ayaa waxa uu isku dayay fara badan, hase ahaatee way fashilmeen kadib markii isku dhicii asaga iyo Mahad Karatay uu sababay in walaalkiis maanta lagu toogto gudaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dhammaan shacabka reer Ceelbuur ayay isugu yeereen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, waxaana goobta fagaaraha ku toogteen Cali Dheere walaalkiis, waxaana ku sugnaa goobtaasi Mahad Karatay oo muddooyinkii dambeba ay isku dhacsanaayeen isaga iyo Cali Dheere. Cali Dheere ayaa maanta bahdilaadii ugu weyneed kala kulmay kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab oo muddada dheer uu la soo shaqeynayay, isagoo bahdilan oo wajigiisa ay ka muuqato damiir xumo xoogan ayuu taagnaa goobta toogashadu ka dhaceysay. Cali Dheere ayaa sidoo kale tan markii ay isku dhaceen isaga iyo Mahad Karatay waxa uu kala kulmayay gudaha kooxda argagixisada Al-Shabaab bahdilaad xoogan, iyagoona ugu hanjabayay haddii uu u hoggaansami waayo amarka taliyaha jamhadaha ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab Mahad Karatay in ay dili doonaan. Cali Dheere ayaa muddooyinkii dambeba si bahdilaad ah waxa uu ku nool yahay gudaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyadoona halkaasi uga itaal roonaaday Mahad Karatay ay isku qabteen taadkada dagaalka ciidanka dowladda ay uga hortagayaan, iyo sidoo kaleeta inuu soo aruuriyo ciidamo fara badan oo dhanka murursadaha laga soo aruuriyo. Taasina uu Cali Dheere sheegay in uu haddii uu u tago cidiisa uusan ka soo helaynin wax gurmad ah. Hase ahaatee Mahad Karatay ayaa ku gacan sayray hadalka Cali Dheere, waxa uuna isla markii kulamo la qaatay qaar ka mid ah dhaqanka ku sugan gudaha degmada Ceelbuur ee beesha murursade, waxaana ka keensaday ciidamadii ugu faraha badnaa. Cali Dheere ayaa sidoo kaleete waxaa markii isku dhacaasi bilowday oo la kulmayay bahdilaad xoogan oo uga imaaneysay dhanka saraakiisha sare ee Al-Shabaab. Ninkani caadeystay in uu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, muddo dheerna ka soo shaqeynayay qaraxyada loo geysto shacabka Soomaaliyeed iyo bahdilaadda ayaa waxaa muddooyinkii dambe ku dhacayay bahdilaad xoogan oo uga imaaneysay dhanka saraakiisha sare ee kooxda argagixisada. tani markii dagaalka kooxda argagixisada oo bilowday ee u dhaxeeyay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka iskaashanaya deegaano fara badan looga qabsaday ayaa waxa ay sabab u noqotay in kooxdu ay ku kala aragti duwanaadaan, isku dhac xoogan oo soo dhex galo, bahdilaadda ugu xoogan oo la kulmo afayeenkii kooxda argagixisada ee Al-Shabaab Cali Dheere. Cali Dheere ayaa markii dagaaladu ay bilowdeen waxaa handadaad xoogan uga imaaneysay dhanka sargaalka ugu sarreeya dhanka jamhadaha ee haysta kooxda argagixisada laguna magacaabo Mahad Karatay. Isku dhaca Mahad Karatay iyo Cali Dheere ayaan isku awood ka ahayn gudaha kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, halka Cali Dheere uu tabiyo warbixinada kooxda argagixisada Al-Shabaab lana wadaago warbaahinta. Hase ahaatee awaamirta ugu xoogan ee ka soo baxda kooxda uu fuliyo, taasina ay tahay in uu mar walba isaga iyo Mahad Karatay ay isku ahaayeen kuwo isku xiriirsan, dhageystana awaamirta Mahad Karatay. Maalmihii dambese uu ka dareemay in Cali Dheere uu ka soo horjeedsado ama uu ka cagajiido in beeshiisa dagaalka si toos ah loo geliyo. Cali Dheere ayaa muddooyinkii dambeba waxa uu ahaa mid xabsi guri ah kadib markii lagu xanibay
degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. hase ahaatee bahdilaada maanta loo geystay awgeed ayaa loo keenay gudaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud laguna toogtay hortiisa walaalkiisa la dhashtay hooyadiisa dhashay. ilaa iyo hadda sababaha kooxda argagixisada ay u toogteen ninkani la dhashtay Cali Dheere ayaan la shaacin. hase ahaatee dadka qaar waxa ay ku sababeynayaan in Cali Dheere lagu bahdilayay mahadkaratayna uu ka dambeeyay ujeedka lagu toogtay Cali Dheere walaalkiis. Cali Dheere walaalkiis ayaa muddo dheer waxa uu ka soo shaqeeyay dhanka amniyaadka waxaanu kooxda argagixisada Al-Shabaab u soo qabtay howlo fara badan. hase ahaatee maanta ayay dhagta dhiigga u dareen kadib markii iyadoo lagu bahdilayay Cali Dheere awgiis hortiisa loogu toogtay. ninka la toogtay ayaa waxa uu kooxda argagixisada la shaqeynayay muddo 12 sano ah, taasina ay ahayd mid uu dilayay shacabka Soomaaliyeed howlgallo qorsheysan oo dhanka madax jabiska ah. hase ahaatee isagii dulmiga ku hayay shacabka Soomaaliyeed muddo dheerna dhibaato iyo handadaad u geysanaya shacabka ayaa maanta dhagta dhiigga loo daray iyadoo lagu xumeynayo Cali Dheere. kooxda argagixisada ayaa muddooyinkii dambeba waxaa ka dhaxeeyay khilaaf xoogan tin iyo markii uu bilowday howlgalka qorsheysan ee wadada dowladda federaalka Soomaaliya qaybtana ay ka yihiin shacabka Soomaaliyeed iyadoona lagu ciribtirayo kooxdan argagixisada. Al-Shabaab ayaa dagaaladaasi markii ay ku bilowdeen waxa ay yeesheen kulamo xoogan oo ay saraakiishoodu qaadanayeen, taasna ay ku gorfeynayeen in ay kaga hortagaan duulaanka ku soo wajahan. hase ahaatee iyagii ayaa ku kala jabay oo maanta waxa ay isku dhex bahdilayaan gudaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. dhacdadani ayaa waxa ay tahay dhacdo aad u argagax gelisay shacabka ku dhaqan gudaha degmada Ceelbuur kadib markii kooxdii dhexdeeda ay isku awood sheegteen shacabkana u sheegeen in awaamiirta ka soo baxda kooxda ay u hoggaansamaan. tan iyo markii kooxdani ay bilaabeen in ay dagaalo qorsheysan ku qaadaan ciidanka dowladda ayaa waxa ay keentay in ay waayaan gurmadyo fara badan oo isaga kala gooshi jireen qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. taasina waxaa lagu sababeynayaa dhanka siyaasadda dadka odorso ama dhanka amniga aan iraahday waxa ay ku sheegeen in duqeynta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya sida joogtada ay ugu garaacayaan kooxda argagixisada ay keentay in gabi ahaanba argagixisadu iska baakimaan gaadiidkii dagaalka ay adeegsan jireen, taasina ay ku bedeleen in ay lugeeyaan. hase ahaatee saraakiisha amnigu waxa ay sheegeen in aysan suurtagelaynin askari gobolka gobol iskaga lugeeyay in uu dagaal galo, taasina ay keentay in kooxda argagixisada muddooyinkii dambeba ay la kulmaan dagaalo xoogan oo uga imaanaya dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. saraakiisha amnigu waxay sheegeen in dagaalka haatan lagula jiro kooxda uu yahay mid u jehaystay dhanka ciribtirka kadib markii shacabka Soomaaliyeed si weyn ay u guubaabiyeen dowladda federaalka Soomaaliya ayna ku garab istaageen inay ka qayb qaataan soo afjarida kooxdani gabalkoodu dhacay muddada 15 sanaana maamuleysay qaybo ka mid ah degmooyinka dhaca gobolada Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. dagaalada ka socda gobolada dhexe ayaa lagu sheegay mid laga gaaray guulo waaweyn oo